ku dhawaad 200 oo qoys oo ka soo barakacay dhibaatada bulshada ay ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray. Dadkan oo gaaraya 450 qof oo kana kooban 170 qoys una badan haween iyo caruur ayaa dhawaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka soo barakacay kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab kadib markii ay dhaceen hantidoodii. Dadkii qaarna dileen meelaha dhibaatadu ku qabsatay ayaana waxaa ka mid ah deegaano hoostaga Ceelhuur, Hobyo iyo Xarardheere. Dadkan ayaana intooda badan lug ku soo magaalada Dhuusamareeb waxa ayna soo gooyeen masaafo dhan 500 oo kilomitir. Dadkan ayaana waxa ay codsanayaan in laga gacan siiyo hoy, cunto, dawo iyo waxbarasho, waxaana hadda si kumeel gaar ah loo dejiyey iskuulka hoose ee xaafadda Waaberi, kuwaasoo dhibaato xoogani halkaasi ku haysato. Sheekh Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Baraka Qabe oo ah horjoogaha dadkan dhibaataysan ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb oo ay soo miiceen bideen kadib markii ay dhibaateeyeen cadawga Al-Shabaab. Waxay ka heleen gacanqabad ka shacab ahaan iyo ka maamul ahaanba iyo ka hay-ad ahaanba. Aan isleenahay noloshu waa 110. Baahida ugu badan oo hadda ka hadlaya waxay tahay nambar A ama nambar 1 waa hoy la'aan. Nambar 2, macnaha guryo ay ku hoydaan, guryahan ay ku jiraan iyagoo 50 qofooda, waa mid aan ka hadlay. Baahida labaad waxay tahay xagga cuntada weeye. Baahida saddexaad xagga caafimaadka weeye. Baahida afaraad waxbarashada weeye. Intaas oo dhan waxay u baahan yihiin in hiil iyo hool lala garab istaago. Hanti uma taalo Dhuusamareeb, wax u yaalla haba yaraatee ma jiraan. Waa mid aan baaqa ka diray gudaha iyo dabadaba. Soomaaliyeey waxa weeye muslimnimo iyo soomaalnimo isugu heeliya, anuu sidaasaan leeyahay. Dhinaca kale, haweenay ka mid ah dadkan ayaa waxa ay sheegtay in ay codsanayaan waxyaabo ugu badan yahay hoyga. Waxaan codsanaynaa hoy inaloo fidiyo oo hoy nala siiyo oo hoy naloo dhiso. Waxaan codsanaynaa inaan nolol fiican helno oo caafimaad helno. Shabaab maalkeenni, guryaheenni wuu gubay, baraagaheenni wuu jajabiyey, ari xoolaheenni waa u qaatay, nimankii waa u dilay, wuxuu dilay iyo wax ka cararay noqdeen. Shacabkan waxaan yar aa soo haray, waxna way kala carareen, waxaan yarina way ka soo cid galeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka Dhuusamareeb.